iyadoo maalinimadii shalay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka lagu soo gebagabeeyey shirweynihii wadatashiga qaran ee lagu arrinsanayay arrimaha doorashada, kaas oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen, iyagoo madaxda u jeediyey bogaadin iyo ammaan, waxayna ugu baaqeen in la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Magacaygu waa Shaafic Cabdixasan, waxaan u mahadcelinayaa radio s b c, radio iyo tv ga s b c. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Heshiiska rasmiga ah ay gaareen 17-ka Sebtembar oo muddo sannad ah ku jiray isjeediid, waxaa guuleystay bulshada Soomaaliyeed, waxaa guuleystay qaranka Soomaaliyeed. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo Dhahar ku sugan. Anigoo ah Shukri Maxamed Warsame oo jooga gobolka Sanaag, degmada Dhahar, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dowladda federaalka guushii laga gaaray. Waan soo dhaweyneynaa, dowladdu waa mahadsan tahay iyo intii ka qayb qaadatay. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha guusha weyn soo hooyay, aan lagu dhaga adeygin maamul goboleedyadiina. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama aanay wax dhaga adeyga oo dambe ay tunaasilen iyaguna ay sameeyeen. Waxaan leeyahay dowladdu waa mahadsan tahay, federaalka waa soo dhaweyneynaa, guul baana laga gaaray, waana wax loo baahnaa. Dee dowlad la-aan kuma dhici karno, innagoo 30 sano burbur ku jirnay, haddana 30 dambe oo burbura ma qaadan karno. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo guddiyadiisaba aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, iyo maamul goboleedyadaba. Magacaygu waa Askariye Cabdicali, waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland. Waxaan halkan fikirkayga ku soo dhaweynayaa, aan aad iyo aad u hambalyeynayaa heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya ee muddo khilaaf ka taagnaa, madaxda Soomaaliyeed shalay ku heshiiyeen, taasoo hogaamiye ka ahaa oo arrinta uu mas-uuliyaddeeda qaatay, kuna guuleystay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble oo madaxweynuhu u wakiishay shaqada. Madaxa maamul goboleedyada Soomaaliya waxaan u baaqayaa inay ka shaqeeyaan heshiiska si uu dhaqangeli lahaa saxiix kaliya uusan noqon, sidii loo dhaqangeli lahaa si ay u dhacdo waddanka doorasho hufan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Aadan Shaamac, waxaan ka mid ahay macallimiinta degmada Dhahar. Runtii shirkii ka qabsoomay shalay lagu soo gebgabeeyey xamar, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Shirkaas waxa weeye shir guul ku soo dhammaaday, boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaa dadweynaha hadda nahay. Waxaan leenahay inta ka dhimanna ilaahay insha allah waxaan rajeynaya in guul ku dhammaado. Aniga oo ka hadlaya degmada Dhahar oo xabeey xasan muuse ah, waa ku faraxsanahay shirka lagu heshiiyey oo afisyoona ka dhacay, waa ku faraxsanahay boqolkiiba boqol madaxda joogta oo gacantay saysata oo shirka soo maamushay abhaahey gudoomiyaha Roble madaxweynaha xiga, waa ku faraxsanahay shaqadii aad ka shaqaysay oo Soomaali kaga dhex shaqaysay oo isu soo dhawa oo heshiisku ka dhacay afisyoone, waa ku faraxsanahay. Annaga wadamo aan dowlad adag lahayn, wadahnana ragay dilaladuna iibsadeen, Farmaajo diirano daacada iska yimi, dayixi noo soo iftiimow dalka ha ka tegin. Magacaygu waa Cabdicali Xaamid Bakar, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland. Waxaan bogaadinayaa heshiiskii shalayto la saxeexay ee magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waxaan ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble shaqada wanaagsaneed uu qabtay, taasoo ku salaysneyd tanaasulkii badnaa uu muujiyey madaxweyne Farmaajo. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan soo dhaweyneynaa shirkii ka socday, shirkii qaranka teendhada afisyoone ee heshiiska laga gaaray. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh ee qaranka oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hogaaminayay. Waxaan leenahay bogaadinaynaa madaxda qaranka heshiiskii ka dhacay, aad baan usoo dhaweyneynaa. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta s b c, degmada Dhahar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell, Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.